فنانك قمر سوغاني وحابين مدى حالي هيد عيدة مدى بوليس كسومالي لان اي جردير وقو قيستين مقالة ده هرقيسة او عن ورايس اللي يراني اي ان ويديني بل سبب تايارين تاسي كود عضي اد باد محل سنتاي والالكي ين هرتا عيدا كردان وقو حبا كما ترسان ايو عيدا كسومالي لان وردان وحابي مي ودي يلين لكن ان كم مدى بي هاي المهم بدا نخدو لي وحويا انا اقول ما تشعلي هرتا ين ارمها عيدا انقهلو لكن كم انا وحجرا dhacdooyin kaani ga gudhaayo khala ay ku dhacaan oo bila kiis bila dambi badana lagu xiro ama dhibaato soo gaadho midanka duulayaana waa midha aniga warqad leeyma keenin maxay hayde maxkamadeed leeymana tusin digniin ama fal dambiyadan oo gacanta ku jira leeyma soo qabannin waxaas sad samaysana leeyma oran waxaan taagnaa hudeelka star hortiisa ciidanku way ii yimaadeen waxay iga dalbadeen inay kaxeeyaan waxaan ku yidhi maxaa aan sameeyey geystay adigu isafdhaaf yar kadib gacan bay ii qaadeen waanay ijiideen intay raqabad ay qabteen way ii qaadeen intay gaadhigay igu siisideen oo dhan gacanta way igu socotay saldhigay ii geeyeen saldhigga markay ii geeyeen waxaan filanayay in kiis ama dembi laygu soo oogay ay ii sheegi doonaan wax dembi ama kiisaan galay iimay sheegin waxba laygama qorin waxaasad samaysana layma odhan aayar baa markii dambena la isoo daayay insha allah bismillaahi kariim waxaan jeclaan lahaa inaanay mar dambe qof bila aadan oo waliba ummadda soomaalilaana aan isagoon kiis lahayn kiis loo yeelin waxaan sidoo kale ka codsanayaa dowladda inay arrinkaa kasoo jawaabto insha allah alfana waxay ciidanka booliisku sheegeen in adiga iyo gabadh kula socotay aad ciidanka gacan u qaateen taasi may jirtaa habreerta bay la socotay de wax dagaalana may samaynin keliyata aniga weydiiyey waxa laygu kaxaynayo iyo maxaa dhibaatada jira markii aan de waxay igu kaxaynayeen ay ii sheegi waayeen safdhaaf yar baa yimi lamaan dagaalamin anoon gacan iyo dhibaato toona geysan bay gacan qahada lagu bilaabeen oo igu kaxeeyeen qasab waxaan ka codsanayaa insha allah dowladda in wixii dee dhibaatadan laygu geystay iyo wixii laygu kaxeeyey iyo wixii gacanka hadalka laygu sameeyey laysoo cadeeyo insha allah dee horta waan tegi karaa meel kastoo soomaaliya ay magaranaysaa ay joogto waan ka heesayaa meel kastoo ay soo qof soomaaliya joogo waan tegayaa وحرير كوسار تلفزيون كمدح بنان ستار هرجيسه